dhalinyaradani waxay dhoola tus iyo gaardi ku soo bandhigeen soo dhaweyn ay maamulka gobolka Sanaaga ugu qabteen garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceyrigaabo ardaydani oo muddo 3 bilood ah tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka ee Darar Weyne ayaa xalay habeenimadii soo gaaray magaalada Ceyrigaabo soo dhaweyntan galabta lagu dhiirigelinayay dhalinyaradan gobolka Sanaaga uga qayb gashay barnaamijka shaqo qaran ayaa waxa ugu horeynba halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Ceyrigaabo Ismaaciil Haaji Nuur gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Daaday xogaal iyo waxgarad kale iyo waliba mid ka mid ah ardayda shaqo qaran waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyo Ramadaanna way ahay marka waqtigii baa dheeraaday dadka sharaweyn ku jira gaajidu ku jira raadada aanaysan inaan soo dhaweyno aad iyo aad aan diyaar u ahayn laakiin gaadiidkii siday ayaa meeshaani rawaayay in waqtigii macquul ah timaadaan si awgeed aad iyo aad aan u ahaysan anigu la hadlayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan nagusan ku looayo kuwa dalka iyo dalka wax sara naftiina iyo waalidkiina iyo umadda reer Sanaagba kuwii anfaco wax sara ilaahay iga dhigo yaan ilaahay ka baryayno maanta runtii waa maalin farxad leh waa maalin aynu gobolka Sanaag haddaynu nahay mucaarad iyo muxaafid baynuudda baaldegayno dhalinyaradeenna ka soo baxday tababarka anigu shaqo qaran waxaanu raacinayaa waxa weeye waa dhismo qaran waxaan u mahad celinayaa oo shir fiican oo kaliya laaba u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobol Sanaag khaasan degmada Ceyrigaabo dhalinyarada ka soo qalin jabisay shaqo qaran oo noogu horeysa oo aanu isleenahay waxyaalo badan oo jira ayay dadka ka tirtirayaan waynu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baanu isoo dhaweynaynaa shaqo qaran qalbi furan iyo kalgacal ayaa nagu ku soo dhaweynaya intaa kadib shaqo qaran waxa weeyaan magaca shaqo qaran la yidhaahdo waxa weeyaan kuwii ugu horreeyey ayaa tii ee lagu bilaabay haddaba kudladiinan ugu horreysa waxa weeyaan si loo idinku daydo oo horumar kuu sii socdo oo shaqo qaran u sii socoto ayaa la idinka baahaya waa idin hambalyaynaynaa haddii aanu nahay gobolka Sanaag aqoonyahankii bulshada waa tii shaqo qaran la qoray barkood waa ciidan qaran barkoodna shaqaale qaran hay-ad baa noo taho nimcaa la qabowsado bulshada way qanacsan tahay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyay dhalinyaradan sida ay u dadaaleen gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro waxaana uu kula dardaarmay inay ka midha dhaliyaan aqoontan ay soo barteen dadkana sii gaadhsiiyaan qaybta labaad aynu ka bilaabi doono gobolkeena Sanaag waxaan ii sheegayaa marka hore waxaa seetaan dres midaysan waxaa laydinka baahan yahay qabdi midaysan inaad bulshada wax kaga bedeshaan waa ogtihiin dadkeennu wuu iska yar imtixaanan yahay imtixaankaa waxaanu kaga tixi karaa idinka oo noo midaysan insha allah sida aad u midaysantihiin waanu idin ku hambalyaynaynaa waxaanu idinka filaynaa wixii a halkaa kala timaadeen weel walba wixii lagu subaa laga subtaaye inaad dadka ku subtaan cabdirasaaq maxamed jaamac cabdirasaaq sugulle saab tv ceyrigaabo